فرحان وين بيجيت هاي ما أنت هنا كسوق غيب قالوا فريتانكا شروينها قرب جوكتا بنتلان ومهم وأه بنتلان يد اسمها وحن رجينا يا كما هو رضعيو مسؤولين تا كلا دوان يا أقويان كلا دوان هل كي شو يمد يصدح لما الموت كشر دونا oo nagu og baahida dhabta ah ay halka ka jirta ra'yiga ay isu geeyaan kama hor dhacayo waa ka war sugeynaa sida hadda la itibaaxay inuu ururkan samaysmo waxaa saldhig u ahayd Puntland iyo shirkii halka la isugu yeeray oo fikraddiisa ay ka dhalatay نصيب درو حلي يا كدي وامرك كوادي هذا نديب الصور نقدار وحن رجينا يا ظروفه الصوابي إن أنت على كلام مغناه إن يصنديب دم نقول دعين كنت لنا وحلا ده هيئات جارة وقابل سنقر بجوكته لكن وحن قرينا إن شغلي لربي إن يصنقبانين sidoo kale shirweena qurba joogtaana iyaga ruuxadooda shirqadii la rabay lama qabayn qaba marka shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan sidii loo wada shaqayn lahaa loona joogteyn lahaa shir sanadla ah oo qurba joogta kaligood intay intay waadaan ku shiraan oo ra'yigooda noo keenaan ma rabnaa waxaan rabnaa iyaga iyo annagu inaan ka wada shaqayno oo dowladda هيئاتاس وحي ديار وهانيسا دولدن وهان ديار وهانيسا إن الشركاس طبعا قاودي سي مال جلنتي سبيب قادرته سنة دول بضرب له في ريو وحي قبسوم وحي عن قبسوم إيو وح مضم إن هذا مركز لجاه له الوسو كردي سيدا أي ترى تهذا الشكتي هنتي دعوة عن هاي سنة واضح دات كاس aan haysano ku ugu qaalisan dibadda jira oo qofka marka la qiimeynayo waxa lagu qiimeynayaa waxa uu ku soo kordhin karo marka dadka aqoonta iyo waayaragnimada lahaa intooda badan dalka dibadiisa jira marka BDR Puntland diaspora forum BDF way soo ma BDF shaqo badan ay sugeysaa barka idinkaan liga rabaa shaqadaas aad u haysaan bulshadeena in aad u turjuntaan in aan noqoto mid mir dhal ah anoo ku hadlay magaca dawladdeena waxaan diyaar u nahay oo baahi weyn u qabnaa in aan helno aqoontiina iyo waayaragnimadeena iyo khibradeena iyo dhaqaalihiina aba idin kula hada ama cid kale ka keenay dalkan maalgelin dhaqaalena u baahan yahay kapitaalku dabcan binaadanka ugu muhiimsan laakiin lacagtuna waa muhiim waa inay wada socdaan dad qalalan hadday noo yimaadaan annaga culays ma saaraya maxay yeelay waaba kaftabe markii la soo miirto idaalaan bay intay inta noo yimaadaan wax yiraahdaan waa aragtay la taliya nagu qora annaga inaga rabaan bajet taas oo adag tahay waxaan rabnaa inta dhaqaalaha iyo xiriirka haysa inaad idinka iyo lacagtiina noo soo noqotaan goortaad daashaan oo tiraada qabowgii waa ku dhowraan waay annaga culays nagu soo siyaadinaysaa marka intaas waa kaftan waxaan kaloo rajaynayaa hadda wuxuu yiri bishan oo bishan ugu muhiimsan oo aan fasaxyada aadi jirnay markaa noo imaanaysaa idinka iyo caruurtiina iyo fasaxa isku dara halka imaada fasaxa naftirkiisa imaashihiisa investment uu qayb ka yahay dad baa imaanaya qurbajoogta u mahad celinaynaayo hadda martisoor qurbajoog baa dhisto hadduu saan ahaan lahayd idinku ruuxadiina maydan imaateen marka waxaan rabnaa kuwo badanna way soo socdaan dabcan waa qayb ka mid oo nahaysan jirtay dadka umaanan yeeri karin oo meelaha ku martisoorno way nagu adkaan jirtay laakiin hadda waxaad moodaa
isbeddel weyn baa Puntland ka socdo dhinaca infrastructure-ka ah muddooyinkii in waqti aan gelinayna airport-radii dekedihii hoteeladii waxyaabihii dadka bini'aadamka ah oo weliba wadamada ku nooleydeen xoogaa u soo dhowaan kara marka la sameeyo naftirkeeda qayb bay ka qaadanaysaa shirarka noocaan oo kaleeta inaan qaban karno oo la qabto marka dadaalka qurbajoogta lama dhayalsan karo runtii dalkan wuxuu ku dhisan yahay isaga weeye ninkii xoogaala o dadkii dhulka joogay waa nahay maalgelinta u badan ee dalkan ka muuqata qayb weyn bay ku leeyihiin dadka qurbaha jiray maxaa yeelay badbaadada dadkana qayb bay ka ahayeen maalgelintana qayb bay ka ahayeen weliba mashaariicda ganacsi ee ugu muhiimsan ee dalkan ka jirta hanti badan bay ku leeyihiin laakiin waxaan u baahannahay wixii in si cilmiyaysan loo bedelo oo la garan karo ee meesha la taagan garaynaya hal kale oo iyadana waa jirtaa qurba joogta waxaa isu yaqaana dadka maraykanka iyo yurub jira kuwa east africa jira yaa la mugaani haddaa itana waa u sheegay ururkaan in la ballaariyo u baahan yahay kenya iyo uganda iyo zambia weliba hadhow zambian tegay waxaa jira xoog badan oo dhaqaale iyo aqoon iyo aragti wata marka waxaan rajaynayaa idinku haddaa khibraddii xagga haysaan yurub lacag badan lagama helay lacagtiina intay taalla marka ururka xoogaha kordhiya oo xubnihiisa ku daro xubno east africa ah si ay dhinacaas naftirkiina fursad aad uga heshaan waan isleeyahay ururkan odayaashiisana insha allah si gaaraan su-aal arki doonaa dowlad ahaan gacan weynaan rabnaa inaan ka geysanno dhinaca wada shaqaynta iyo sidii loo horumarin lahaa awoodda dadkan meel loogu jihayn lahaa oo ah in degenaasho iyo horumar joogto ah oo dadkan ay helaan wuxuu ku salaysnaan doonaa system fadhiyo inaan yeelanno markaan system fadhiyo yeelanno horumarku isagu ma istaago waa iska socdaa oo hadda lama dhihi karo meeshaasuu ku egyahay oo bini aadamku markuu meel gaaro meel kasii dheer buu rabaa laakiin waxaan u baahannahay horumar joogto ah si aan u helno nidaam u sahlaya inuu horumarku joogto noqdo maalgelintu ay hesho damaanaad iyo cid ilaalisa sharciga iyo kala dambayntu korto ummadaha horumaray intaysan horumar ka shaqeyn nidaamkii u sahli lahaa inay horumaraan ka shaqeeyeen marka waxaan rajaynayaa maalmaha halkii aad joogtaan inaad xoogga saartaan inay Puntland hesho nidaam aan muran ku jirin oo fadhiya oo aan maaragtay dheeliyin wuxuuse ku imaan karaa in dadka oo dhan ay ka wada qayb qaataan kuna qanacsan yihiin in lagu qanco oo laga wada qayb qaato waxaa ka horeysa in laga wada hadlo oo furo meelahan oo kale marka la isugu yimaado dooduhu ay u bataan maaragtay midka saxda sidaan maqasheen xalay ururada xoogooda waxay soo dhaweeyeen oo u diyaar garoobeen inay u dhaqaaqaan diiwaangelintii oo ayaamahan meelaha qaybtood ay maaragtay dooda ka qabeen si loo galo inay caqabado ku gadaaban laga horwareejiyo runtii dowlad ahaan wax badan oo lasoo bandhigay ama 95% oo la garowsanay si aan gacan u siino inay fursad u helaan inay tartan shariif ah oo hufan uu dhaco oo loo sameeya wax nagu cusub weeye waxa cusub mar walba shakigiisu leeyahay laakiin waxaa annaga diyaar u nahay wax kasta oo shaki geeni kara inaan ka saarno idinkana waxaan rajaynayaa inaad dalka intaa shirtaan aydan iska noqonee markaad sirarka dhammaysataan aad waqti u heshaan bulshada inaad xoog u dhex gashaan ogaataan xaaladda dalku marayo booqataan degaanada kaleeto ee maaragtay aan ahayn garowe soo aragtaan duruufaha dalku ku nool yahay dabcan marka soomaaliya lagu qiimeynayo Puntland waxay haysataa wax aada u weyn oo ah nabad iyo kala dambayn oo runtii meelo badan oo degaanada soomaaliya gabaabsi ku ahaa ama ku adag marka intaas waa wixii wax lagu durdhisi lahaa kala dambayntaas iyo degenaanshahaas iyo nabaddaas ayaan waxaan rabnaa waayeel oradkiisu waa intaan loo jeedin baa liyadaahdee marka inaan hadba hore usii ruqaansanno oo hore usii soconno meesha aan maanta joogno inaan meel kasii dheer inaan tagno waxay u baahan tahay inaan mar walba la tashiga noocaan oo kale ansabanno waan ku kalsoonahay akhyaarta halka isugu timid oo runtii rugcadaa ah runtii torbilay torbeydhabo waa
dhaqaatiirta ugu waaweyn dadka soomaaliyeed ku faanaan marka nasiib inaan u yeelanay inay reer puntland yihiin oo hadda ay joogaan xaamuud iyo ragga kaleeto hadda aan u jeedo runtii akhyaarta oo aragtida badan iyo xoogaha badan haya waxaan diyaar ininahay inaan ka faa'iidaysano waxqabadkiina iyo puntland oday cabdullaahina allah u naxariistay daljoog buu ahaayo wakhti adag buu ku soo beegnay intii u dhexaysa qurbajoogga u badnaydoo maaragtay maanta anaa in la joogo marka dadka dhulka jooga horta baahi badan u qaba dadka qurbajoogta maxaa yeele qof walba waxa ka maqan buu raadiya laakiin qofkii la joogi jiray dareen badan malo dee waa waxaa laga yaabaa wixii uu yaqaanay inay tahay laakiin anu waxaan aaminsanahay in wax badan ay nooga maqan yihiin dadka dibadda jira aqoontii iyo khibraddii iyo dhaqaalihiiba inay xagga jiraan aan aaminsan dhaqaaluhu dabcan dooreysadaa sharxi doontay inuu lacag keliya wato ma marka aqoonta ka muhiimsan mararka qaarkood lacagta kashka lacagtii waa laiska helaya dhulka lacag waa taalla lacag la-aan ma jirto laakiin cid waxay u baahan tahay qorshayaashii dalka lagu horumarin lahaa qayb ka qaata shirkan muhiimad gaaru noo yahay waxaan rajaynayaa inuu najaxo oo guulaysto waxaan diyaar u nahay inaan gacan weyn aan ka geysano sidii aan u ballaarin lahayn shaqada ururka oo aan rajaynayo wakhtigii ugu baahi badnayd soomaaliya iyo puntland inuu kusoo beegmayo marka waxaan rajaynaynaa teenana inaan dar yeelano oo ku filnaano soomaaliya dibudhiskeedana inay puntland kuweeda maamulka joogay kuweeda qurbaha joogaan ka wada qayb qaadano hanaan iyo hab aan waxa aan qabanayno u qorshaynana inaan samaysano waan rajaynayaa insha allah intaa inta joogtaan inay ka soo baxaan hay-addaas ruuxaddeeda siday u shaqayn lahayd iyo sidaa uwada shaqayn lahaydeen ku darsada qodobadiin annagana diyaar waxaan u nahay talooyinka aad keentaan inaan fulinno maadaama idinku aad nooga khibrad badan tihiin habkii loo wada shaqayn lahaa sidii loo wada socon lahaa sidii xoogaga maqan loo raadin lahaa sidii dalkan caqliga iyo aqoonta iyo lacagta ka maqanba loogu maalgelin lahaa meel fiican ayaa ku soo beeganteen oo xilli ay puntland ay jaan qaadayso oo ay ka gudbayso marxaladii hore oo marxalad cusub u gudbayso marxaladda dimuqraadiyadda inaad gacan siisaan oo taageertaan marxaladda hadda socota ee maalgelin fara badan iyo mashaariic badan baa ka socda maalgashayaal caalamiya ayaa danaynaayo maalin maalinka dambeysa imaanayo baaritaano ku wada waxaas waxay u baahan yihiin ciddii la shaqayn lahayd lana shaqaysan lahayd dalkiiyo dadkan uga faa'iideyn lahayd marka waan rajaynayaa idinka naftirkiin inaad muddo aad joogtaan fursado badan aad arki doontaan arrinta caafimaadka kuma noqnoqonayo oo waa waxaa u muhiimsan sida loogu ajendaha ugu horreeya looga dhigaynaya ka muuqataa inay dareensan yihiin baahi weyn inay ka jirto dhaqaalaha ugu badan ee puntland ka baxa oo wuxuu uga baxaa caafimaad ama dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqoto taasna waxaa keenaya baahidii caafimaad ee loo baahnaa dalka sidii la rabay loogama wada helo dabcan inaan laga helin aqoon darro ma aha maalgelin la-aanna ma aha laakiin caqabada hadda annagaa noo muuqan inay jiraan baa dhici karta marka waan rajaynayaa in si fiican intii loo baaro caqabadahaas hadday yihiin wax annaga nagu xiranna diyaaraan u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno caqabadahaas sidii loo suubin lahaa idinkana waxaan rajaynayaa inay maaragtay fursadaas aad ka faa'iidaysaan oo dhinacaas caafimaadka iyo tayeynta waxbarashada waa muhiim iyo dhinaca maalgashiga iyo shaqo abuurka oo iyadana dhallinyarada muhiim u ah waxaan filayaa ajendayaasha halka laga sheegsheegay ayay ku jiraan waxaan u rajaynayaa shirweynahan guul waxaan u rajaynayaa inuu ka soo baxo qodobo dhaxalgal u ah horumarka puntland waxaan u rajaynayaa ururku inuu ka qaado firfircoonaan iyo shaqooyin horleh iyo qorshayaal dhab ah uuna si fiican u gaaro jaaliyadaha dibadaha jira dhammaantood meel kastay joogaan oo awoodda la mideeyo puntlandna waxay diyaar u tahay habkii shaqooyinkaas loo sii amaqaadi lahaa.